ma u malaynaysaa inay caruurta soomaalida usoo baxaan waxa loo yaqaano ilka dacwo ama ilka xayawaan, ha noqdaan ilka dacwo, sidoo kale ha noqdaan ilka damiirada, ama ha noqdaan ilka waraabe. Sidoo kale waxaa jira waddamo afrikaan ah oo fikir kale inala qaba, sida ay ka mid yihiin waddamada Chad, Ethiopia, Kenya, Tanzania, Uganda iyo Burundi. Haddaba muuqaalka maanta waxaan rabaa inaan idinku sharaxo dhibaatooyinka ay noo leeyihiin waxa loo yaqaano ilka dacwadu ama saaridda ilka dacwadu. Balse intaan u gudagelin muuqaalkan, waxaan rabaa inaan la wadaagtaan dhammaan asxaabtiina si ay inoogu gaadho dad fara badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Dr. Fawzi Qulaam. Dhammaan dadkayga waxaan idiin rajaynayaa cimri dhar caafimaad qab iyo cibaado suuban. Saan hore idinku soo sheegayba, muuqaalka maanta waxaan rabaa inaan idinku sharaxo dhibaatooyinka ilka dacwadu. Sida aan wada aaminsannahay, waxaa jira khuraafaad ay Soomaalidu ku dheggan tahay oo ah inay saaraan wax loo yaqaano ilka dacwadu, kaas oo uu saaro oday dhaqameed, dhakhtar dhaqameed ah oo uu ka saaro caruurta ilka caanood ama ilka caruureed. Balse dhaqankani waxa uu yimiday muddo sannado badan ayuu soo jiray, taasoo caruurta lagu xadgudbeeyo. Sidoo kale waxay sameynayaan ama inay ka saaraan iligii isagoo aan gaadhin waqtigu soo baxay, taasoo isticmaalayaan awood dheeraad ah oo saa'ida, iyagoo u aanaynaya shuban joogta ilmuhu yeesho, ilmaha oo socodka ama lagu jilcaan, ilmaha oo socod baran waaya. Sidoo kale iyagoo u aanaynaya inuu ilmuhu yeeshay matag ama hunqaaco. Laakiin ilmaha yar wuxuu ku sababayaa dhibaato maskaxeed, dhibaato caafimaad, dhibaato jidheed. Sidoo kale waxaa dhici karta inuu neerfiska dhaawacmaan maadaama si awood ah looga soo saaray ilmihii yaraa. Aad la yaabisid waxaa ka mid ah ama nasiib darro ah inay isticmaalayaan waxyaalo non steroidal ah ama qalab ay ka mid yihiin mindida xal leh ama rostin leh. Sidoo kale waxay isticmaali karaan maxaad ama qalab aan loogu talagelin. Sidoo kale sakiin ayay isticmaalayaan, taas oo ku sababaysa ilmaha yar inuu ka dhaxlo xanuunadan la kala qaado sida infectious disease ay ka mid yihiin HIV, AIDS, jaundice ama waxa loo yaqaano hepatitis. Sidoo kale wuxuu ka dhaxli karaa ama ilmaha yar u qaadi karaa waxa loo yaqaano tetanus. Haddaba waa maxay sideen uga hortagi karnaa ama sideen ayaan u joojin karnaa habdhaqankan ama fikirkan qaldan? Kow, in ay maamooyinka ama hooyooyinku ay iska ilaaliyaan meelmaha uu joogo odayga ama dhakhtar dhaqameedka geedka hoosteeda caruurta ku qalaya ama ku qafaalinayo. Intaan ku kulmi doono fiidiyoga xiga, waa anigoo Dr. Fawzi Qulaam idinka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.